السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكسر دواد ساعدة ورقة تلفزيون كا ام تي في او ساعدهن او كلاهات كدا وطان براه بلشو تلفزيون كله يولي بشاشتا كسو بير براه يغا بلشو داود الساعد وهشو ورقة قد بيه اي دوني دا يولي با دلكا قديسة مدحونها سوماليا حسن شيخ محمود او كسوغن دلكا مصر عاسمة ديس قاهرة يا وحا كلا ودقاتين مدحونها دلكا مصر عاد افتاح السيسي يغو كلا شيح دي هشيس كسابسان أرمها الدفاع iyo amniga madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir muhiim ah la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdi Faraax Siisi shirka oo ka dhacay magaalada Qaahira ayaa waxa ka qayb galay wasiirro ka tirsan labada dawladood kuwaas oo qayb ka ah wada xaajoodyada lagu gaari lahaa heshiisada muhiimka ah ee iskaashiga difaaca ee amniga ee Soomaaliya iyo Masar labada madaxweyne ayaa si wada jir ah u xaqiijiyay iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor lagu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka heshiis kan cusub ee difaaca ayaa waxa uu dhabaha u xaari doonaa ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya iskaashi dhow ayaa la doonaa wasaaradda difaaca iyo amniga ee labada dal waxaana lagu ballamay in la fuliyo qorsheyaal wadajir oo lagu xoojinayo awoodda difaaca ee amniga ee Soomaaliya kadib kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdi Faraax Siisi ayaa qabtay shir jiraayid oo ay ugu warbixinayaan nuxurka heshiiska la gaaray qorshayaasha mustaqbalka ee labada dal labada madaxweyne ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha ah iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan iyagoo ka hadlay arrimo kale oo muhiim ah oo saameyn ku leh gobolka iyo xasiloonida qaaradda ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba kulanka madaxweyne Cabdi Faraax Siisi ayaa kusoo beegmaya waqti natiijo la'aan kusoo dhammaaday wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya ee dalka Turkiga ka socda madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxa uu xariga ka jiray mashaariic kala duwan isaga oo dhagax dhigay kuwa kale madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer isla markaasina ku sugnaa ilaa maalintii shalay toole isaga oo dhawaan u safray gobolada Bariga Soomaaliland ayaa isaga iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka gobolka Togdheer waxay kormeereen xarumo kala duwan oo kuwa dawladda ee magaalada Burco isagoo madaxweynuhu kormeeray cisbitaalka magaalada Burco iyo waliba wakaaladda biyaha ee magaaladaasi Burco sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xariga ka jaray xarunta cusub ee loo bineeyay wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xarunta cusub ee xisbiga kulmiye oo noqonaysa xarunta labaad ee xisbiga kulmiye ku leeyahay magaalada Burco dawladda Soomaaliland waxay sheegtay in heshiis rasmi ah loo bedelay isfahamka u dhexeeya dawladda Soomaaliland iyo Itoobiya kaas oo ay hore ugu gaareen bishii January ee sanadkani horaanteedii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed magaalada Addis Ababa wasiirka wasaaradda amuraha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Keed ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya isfahamka ay gaareen ee Itoobiya ay ku helisay marin badeed Soomaaliland ay ku helisay aqoonsi si rasmi ah loo hirgelin doono Dr. Ciise Keed wasiirka amuraha dibadda ee Soomaaliland waxa uu sheegay in aan dawladda Soomaaliland aanay khuseynin wadahadalada Turkiga uga socda dawladda Soomaaliya iyo waliba Itoobiya oo wejigii labaad kusoo dhammaaday natiijo la'aan balse loo ballamay wejiga saddexaad Ciise Keed jawaabtiisa ayaa kusoo beegmaysa waqti habeenimadkii xalay toolo uu soo dhammaaday wadahadaladii dawladda Itoobiya iyo Soomaaliya uga socday dalka Turkiga kaas oo u dhexdhexaadinayay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga Xakan Fidan isla markaasina martiqaadkiisa u fidiyay madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan dawladda jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxay ka hadashay khilaafka ka dhex haloosan dawladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo sheegtay in xalka kaliya ee lagu soo afmeeri karo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ay tahay in labada dhinac midkood uu ka tanaasulo qodobada wato Soomaaliya ayaa diiday in maran badeed siiso dawladda Itoobiya kaas oo aan ka ahayn mid ganacsi halka Itoobiyana ka rabto marin badeed oo ay gaadho badda isla markaasina ay dejisato ciidamada badda ee Itoobiya dawladda Djibouti ayaa waxay sheegtay in wadahadalada Turkiga ee wejiga saddexaad loo ballamay ay dhowrayso balse xalka keliyata ee ahaysa ay tahay in Itoobiya iyo waliba Soomaaliya ay ka tanaasulaan qodobada ay wataan qaarkood Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay xiisad ka dhex haloosanay tan iyo intii ay Soomaaliland isfahamka ay wada gaareen Itoobiya booliska dalka New Zealand ayaa waxay ku daba jiraan macmacaan ay ku jirto maada halis ah oo mucaawin ahaan loogu qaybiyey dalkaasi gudihiisa hay-ad samafalah ayaa macmacaankaasi maadada halista ay ku jirto nacnaca ah qaybisay isla markaasina dawladda New Zealand waxay ku daba jirtaa helitaanka iyo weliba baaritaanka cid alaali cidii nacnacaasi gaariyo sidoo kaleba
sababii dadka loogu qaybiyay booliska New Zealand ayaa ku raad jooga macmacaan ay ku jiraan maadaha halis ah kadib markii hay'adda samafal ah ay ku qaybisay magaalada Auckland ilaa 400 qof ayaa laga yaabaa in nacnacani uu gaaray xilli howlgalka magaalada Auckland loogu qaybinayay xirmooyin cunto ah dadka si mucaawina sidaasi waxaa sheegtay hay'adda ka hortagga faqriga oo hawsheedu ay tahay in ay la dagaalanto arrimahaasi nacnaca waxaa si qarsoodiya ugu deeqay xubin ka mid ah dadweynaha waxaana uu ku jiray kartoon afka ka xidhan ayay intaasi raacisay hay'addu ugu yaraan 3 qof oo mid ka mid ah ilmiyahay ayaa tagay cisbitaalka kadib markii ay isticmaaleen macmacaanka balse dhammaantood haatan mid kuma jiro cisbitaalka dawad qodobkaas waxa uu gungabagabeeyay gunaan doa saacadda warka MMTV oo la socodsiinay Luqmaan Maxamed Farax aniga iyo akhyaartii gala qayb gashay isku dubaridka soo saarida iyo soo tabinta warka waxa tagayna salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.